madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayliici yoofti ballaadhan oo uu hoggaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco ayaa intii aanay soo gaadhin Burco kaga hortegay degmada Qoyto oo 15 kilomitir u jirta Burco. Intaasi kadib wafdigu waxay ku soo biyashubteen hotel Daala ee magaalada Burco, waxaana warbaahinta la hadlay maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraade, barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna simaha barasaabka Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, iyagoona madaxweynaha ku soo dhaweeyey gobolka Togdheer. Maanta waxa weeye 25-kii bishii Juun 2020, halkan maanta waxaan ku soo dhaweeyeynaa wafdi heer qaran ah oo hoggaaminaya madaxweynaha ku-xigeenka qaranka iyo wasiirka waxbarashada iyo wasiir hinda iyo howlwadeennada kale ee ka socda la socda wafdiga qaranka ee hoggaaminaya madaxweyne ku-xigeenka qaranku. Madaxweynuhu wuxuu u yimi waa safar shaqo oo gaaban weliba. Ujeeddaduna waxay tahay madaxweyne ku-xigeenku isaga inoo sheegi doona, annagu soo dhaweyntaan u leenahay madaxweyne ku-xigeen, waxaad ku soo dhawaataa degmadii Burco si wanaagsan iyo maarte oo qurux badan. Waa kuu soo dhaweynaynaa, waxaan ku leenahay soo dhowow, gacmo furan. Waa dadkaagii, waa dadkii aad xukumaysay. Si qiimo iyo qaayo iyo kal furan ayaan kuugu soo dhaweynaynaa degmada aanu mas-uulka ka nahay ee xilkeeda nagu ogtihiin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inta aad joogtaan hawshiina gudanaysaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala si fudud oo sahlan hawlaha noogu wada dhameeyo. Soo dhaweynta madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdi uu hoggaaminayo ee ugu horreeya wasiirka waxbarashada, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, iyo wafdiga kale, runtii aan magacyadooda soo koobi karayn. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa mudane madaxweyne, adiga iyo wafdiga hoggaaminaysa gobolka Togdheer. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa gobolkaaga weeye. Waa gobolkii aan runtii aad nagu ogeydeen mas-uuliyadda iyo xilka aan u haynay qaranka iyo guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka. Mar labaad iyo mar saddexaad madaxweyne soo dhowo baan ku leenahay. Insha allahu tacaala wixii dambe iswareysa waa iswareysan doonaa. Sidaa maayirku u sheegay, wuxuu u yimi wafdiga madaxweynuhu hoggaaminayo shaqo ay ka mid tahay xafladda maxay ahayteenay 26-ka Juun, maxay tahay weynaynteeda, oo insha allahu tacaala caawa maxay tahay noo qabsoomi doonta. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayliici oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay ujeedka socdaalkiisa. Saa uu sheegay guddoomiyaha gobolku, waxa uu muhiimsan yahay maanta u dhibanay in caawa xuska 26-ka Juun sanad guuradii 60-aad ee kasoo wareegtay maalinteena xorriyadda ka qaadanay mustacmarada Ingiriiska oo maanta dhammaan laga xusayo qaranka Soomaaliland caawa magaalooyinkiisa laga xusayo. Waxaan leenahay sanad guuro wacan reer maartay Burco, waxaan leenahay waxay u diyaargaroodaan caawa farxad iyo reerreenad ku ciidaan sanad guuradii 60-aad ee kasoo wareegtay maalintii xorriyadda qaadanay aanu qaran noqonay. Aad iyo aad baan u mahadsantiin. Ayaan leh Cabdullaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.